أخبار لا ياب له عصب إن مريكان كا وديارها إيران إنه بخل بليون سيو سبب قورمة ونزول ثاجنا سيدا سوكلا إسرائيليين تيوفوستو ريحة مريكان كا وحليهن إيران حسكن أما محاكود هاي تعسيدا وحبضنا إذا كخرب يساو كفا إذا سنيسا أرمي شيئين ونزول ثاجنا ما محيهن أما ميدو يوروب يعون قبتين إسرائيل هواي كسميان أزول ثاجنا سهل مر أرين عصب وهده صور عضي كويتون دقيقة هر ديارات كميد ديارتها درون كإسرائيل إلى هاي ولجوء ري لبنان كونفرت لبنان طبعا ديارتنا wax khasaara ay geysatay lama sheegin waliba waxa la sheegayaa sida hadalku u qoran yahay in meel banaan ah ay duqeysay ama ay ku dhacday isku qarxisay isku ma qarxin afan ay duqeysay waa droonka caadiga ah ee hubka wata kadibna soo laabatay arinta marka la falanqeynaa waxay tahay Israa'iil oo droon intay dirto kadib meel cidla soo duqeysay iska soo laabata waa digniin dabcan maxay ka digaysaa ay u digaysaa xabajoojin ayaa socota marwal isgaada wala isku dhuftaa laakiin maanta waxa lagu tilmaamayaa in ay ayada si toos ah u sameynayso xadgudub xabajinta ku saabsan dhinaca kale waxa hadlay la taliye kamid ah la taliyaasha waaweyn ee hogaamiyaha ruuxiga ah Iiraan Yahya Rahim wuxuu leeyahay Asafawi wuxuu leeyahay horta waxaan aaminsanahay in annaga Israa'iil ba aan dagaalamayno dagaal ku saabsan jiritaankeena marka maadaama jiritaankeena dartiisan u dagaalamayno waxaan ku kalsoonahay hubna fiqa taama in aan Iiraan hadaan nahay kuwa jiri doona oo baqaaga lahaan doona anaga nahay maxay waan jirnay wiligeena dhinaca kale waxaan hubnaa sidaas oo kale in cid zuulaysa oo la baabi'in doona inay tahay Israa'iil waan hubnaa arintaasi ku dar hadal ama ra'yi ururin ay Israa'iiliinta sameynayaan oo ah hadalkan sidee maxaad u maleynaysaa waa sidaas yani adduunka muxuu u necib yahay Israa'iil waa ra'yi ururin saxafiyiin Israa'iil kamid ay sameynayaan why do you think macnaha maxaad ugu maleynaysaa ereyada kale yani muhiima isticmaalkooda maadaama Ingiriisi yihiin adiga maxaad ugu maleynaysaa in adduunka u necib yahay waa adduunka the world why do you think the world hates inta kale macnaha ku darso qoladaasi maxaad ugu maleynaysaa Israa'iiliinta ah in uu adduunka necib yahay maxaad ugu maleynaysaa ra'yi ururinayaan ra'yada qoran ninkan waa saxafiyiinta waaweyn kamid ah bal dawladda Israa'iilna kamid ah waxa marka ay bixinayaan dadka sababtaas caruurtay dilaan xasuuqay geystaan qaarkood waxay leeyihiin sababtoo ah Ilaahay macnaha ayaa doortay maxaa yeelay dadka almuhim waxa noocaas oo kale ah marka way dagaalamayaan oo waxay ku dagaalamayaan dhinaca hubka iyo afkaba Israa'iil marka aad fiiriso qaabka ay ku goodinayaan inay cunaqabateen saari doonaan Israa'iil wali cunaqabateen maan cafan cunaqabateen dhihin inay kansali doonaan heshiiska ganacsi ee ka dhaxeeya midowga Yurub iyo Israa'iil ogow midowga Yurub Israa'iil wuxuu ku bixiyaa ama oo ka gataa ganacsi waxa ka dhaxay aad u weyn bal waxa lagu tilmaami karaa Israa'iil dakhli ugu weyn ee soo gal marka laga tago Mareykanka badeecooyinka ay ka iibiso waa suuqa labaad waa Yurub timirta bambariska bahashan ii sheeg caruurta yani lagu nadiifiyo khudaarta tufaaxyada qaarkooda waxa isleedahay waa beerta Yurub ee Israa'iil macnaha yani marka qaarkiis supermarketyada galbal hadda koran ka hadlay taqriiban 3 sano 4 sano koran ka hadlay supermarketyada Yurub inta gasho wadamo kamid ah yani gaar ahaan kuwa ay xiriirka si fiican u leeyihiin bal gale waxaad soo iibsatay fiirbal wadanka lagu sameeyay Israa'iil lagu sameeyay yani faa'iido badan ay ku qabaan marka Yurub waxay leedahay Israa'iil yani waxyaalaha ay sameeynaysaa xadgudubyada ah ee ku saabsan xuquuqul insaanka arintaasi hadaynan ka fiirsan cunaqabateen iyo waxaan sameeynaa adiga inaan xiriirka u jarno oo ganacsiga ma sameyn doonaan uma badna ma ku goodin jireen dabcan yes laakiin hadda xogaa way soo badatay goodi yani joogto camal weeyaan dhinaca kale cabsi waxaa jirta oo ay Israa'iiliinta furayaan saxiifada The Jerusalem Post ay waxay qoraysaa Iiraan tacsiidan waxay uga faa'iideysanaysaa in ay kiciso shucuur iyo shucuub badan shucuurtooda dareemaha dad badan inay ka faa'iideysato
oo caalamka ku kala nool oo Tehraan oo Qum oo Najaf oo Karbala oo Mashhad yani gees ka gees Pakistan ah Afghanistan ah oo ay leedahay waa kaasa hogaamiyihiin ruuxiga ahaa waxaa dilay Mareykanka ogaada cuqdadaas haaya aarsi iyo waxay ku baaqaysaa in loo aaro ay tahay sharaf laazimna ay tahay in loo aaro maxaa yeelay waa hogaamiyihiina ruuxiga ah oo ay xadgudub iyo gardaro ku dileen Mareykanka waa sida hadalka u qoray marka saxiifada marka ay qorayso waxay leedahay Mareykanka ogaada waa la idinku soo socdaa dadaal idinku kicinaya dadaal idinku diraya marka waxa safiirka dabcan Mareykanka waxa lagu qabsaday way aad u sameynaysaa hadalkan aad ku hadlayso iyo waxyaalaha aad sheegayso ka soo baxay sabab arintii ahayd marka Israa'iil aanteeda Mareykanka ma jiri lahayn ayuu marka la ku celinaya wuxuu leeyahay waxaan ku adkaysanayaa laazimna ay tahay in la isla ogaado still yani he believes yani wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil aanteeda Mareykanka una jiri lahayn waa lagu qabsaday cadeenkeena la yiri waa to aayad Bible ka mid ah oo adiga si kala u fasiray oo keenay aayadii kadibna la isku qabsaday almuhim waxa is haysta marka xataa hadda ma aan dimuqraadiyiinta republicanka dhaxdooda ayaa dabcan kala jeeda oo is haysta isku dhagan ugu dambeyn anu imaano arintan aadka u weyn sir fakatay ama sir soo bixaysa waxay tahay Mareykanka dabcan Iran dagaal xooggan dhaxmaray muddo marka la isjiidayay Iran ay jug badan ay gaarsiisay Mareykanka xiratayna marinka kaliya caalamka oo ka neefsado dhinaca shidaalka arintaasi waxaad ogtihiin dabcan in caalamkii uu hal mar full stop oo galay Mareykanka marka hoos miiska hoostiisa ayuu Iran kala hadlay they offered waxay u bandhigeen inay siiyaan Iran loo bandhigaya 100 bilyan laaluush ah fadlan fura marinka Hormuz hadalkaasi ma maqashay soo la yaabna ma waa kana damiir la qorayo bal fiirso wargeyska afka dheer ee Ingiriiska ka soo baxa damiir ay wuxuu qorayaa in arinta sida ay u dhacday oo Mareykanka markuu arkay in dagaalkan iyo xoolahan iyo dilkan iyo balaayadan iyo jugtan iyo duqeyntan say u socoto aanan Iran meel ugu saarayn walaal kale haye lacagtan qaata 100 bilyan idin siinayna ma ahan milyan bilyan ka hadlayna way u qaadanaysaan fura Hormuz fura wixii kale aan isku dhufano aan dagaalano laakiin please lift the blockade on the Strait of Hormuz blogga aad saarteen Hormuz ka qaada fadlan Iiraaniinta maxay sameeyaan waxay dhahan baashan jumla la dhahaa bloggan qaadayna adinkana laga qaada dagaalkan ha joogsado laakiin waxa la dhaho qayb ma jirto Iiraan way qaadan kareen Hormuz way furi kareen laakiin cilada jirta waxay tahay haday Hormuz furaan dagaalku ku socon karaya jaamarka aqliga ciyaareen oo ah ha socdo dagaalka Hormuz way xiraanaysaa marka ka warama in Mareykanka uu laaluush diyaar u ah 100 bilyan inuu bixiyo si Iran ay blog uga qaado arinta ka warama hadda yani soo bandhigay la furaayo